xubno ka mid ah guddida kambeynka xisbiga ah maxafadka ee kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka balaase ee magaalada burco ayaa markii ugu horreysay waxay xisbiga mucaaradka ee wadani ku eedeeyeen inuu ka wado gudaha magaalada burco falal lagu khalkhalgelinayo ammaanka, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xisbiga wadani qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada burco uu ka iibsaday kaararka codbixinta. iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa iyo maalin kastoo ay leeyihiin ay isu soo baxaan in gobolka uu ka dhaco buuq iyo shiid iyo qalalaase iyo waxyeelo badan oo nabadgelyada la og yahay arrin cad ay tahay inay dadkii kaadhka ka iibsanayaan telefoonada lasoo garaacayo laleeyahay ma noo codaynaysaa hadduu qofku yidhaho idinma taageersana anigu waxaa laleeyahay kaadhka naga iibi waxaa lahayaa intaas oo qof oo kaadharkii la weydiiyey in laga iibsado shalay waa kuwii hadlayey waxaa kaloo lahayaa intaasoo qof oo iyaguna kaadharkoodii laga iibsaday oo caddaynaya cid kastay arrintan qusaysa waxaan leeyahay waxaa laga qabta arrintan madaxda wadani iyadoo jooga fawdada wada ee mas-uulkii u sarreeyey musharaxii madaxweyne tartamayey isagoo jooga inay cad tahay inay fawdo ka baxsan kambeynka ay ka wadaan gobolka waxaan uga digaynaa cid kastoo falalka ku dhaqaaqdo inay ka joojiyaan waxay waxyeelo ku tahay shakhsiyadda muwaadinka somaliland bay waxyeelo ku tahay waxaan iska leenahay maha waan caddaynaynaa markhaatiyadeedii baanu haynaa kuwii kaadharka laga iibsaday baanu haynaa iyo ciddii ka iibsadayba haddii loo baahdo waanu soo caddayn karnaa halkan baanu soo joojin karnaa commissionkana waxaan leenahay kolba tv ga intaa ka hadashaan ha odhanina maanu arag annagu wax la iibsaday maanu arag waxaa ha odhanina eh soo dhex geliya cid-da mukhaabaraadka dira idinku cid samaysta soo hubiya haddaad qof madaxweynihii dooran lahaa ama golihiisii deegaanka dooran lahaa ama golihiisii wakiilada dooran lahaa haddii aad kaadhkiisii xanibtaan oo aad ka goysaan oo aad tidhahaan doorashadu ha dhaaftaan ama aad jajabisaan qofkaa aayihiisii iyo noloshiisii iyo maxaa fikirkiisii iyo wixii uu ku dooran lahaa qofkii uu baahan yahay intiiba waa ka disheen waar kaadhkiinii ah xuquuqdiinna ahaa cidna haysaga dhibin adigu jeebadaada ku haysoo waxaan ahay hooyo dadkan wax samaynayana waxa wada dhali hooyo marka runtii waxaan odhan lahaa cid kasta markaad ilmahaagu soo bannaan baxayo xisbiga uu taageeray usoo bannaan baxayo dardaaran soo sii maalinta u hiilin kara waa maalintuu farta siinayo xisbiga uu doonayo qofku maalinta u hiilin kara waa maalinta waxay sameeyeen gawaadhidii ay ku soo gureen ciyeelka waxaa saarnaa dhagax arigsa dhagax baa ka baxay oo lagu soo raray markii ay magaalada soo mareen ay laamiyada soo mareen ayay meel alla meesha ay calan kulmiyaa ku arkaan meheraddii ku arkay gaarigaa ku arkaan ayay ku tuurayeen mas-uuliyiintoodii ugu tartanaysay baa joogtay oo musharaxoodii baa joogay isagoo isagu la socda ayay wax shiidayeen ubadka wax shiidaya ka dakhramaya waa ubadkeennii mid meel fog ka yimi maaha caruuraheenna ayaynan gawaadhidana ka tuurin dhagaxan ayaynan ku dhufan guddida kambeyga haddaanu nahay xusbiga yaga waxaanu ku wargelinaa dadkayaga inay nabadgelyada ilaaliyaan qalalaase markay cod waayeen inay ku bedelaan maxay tahay qalalaase raggan maxay haytay maanta iyadoo aan foodba taagnayn ee la ololeynayo maanta sii samaynaya inay gawaadhidii dhagaxaan kusoo guraan berina rasaastaa xigtaa inay soo dhex dhigaan marka waxaanu leenahay ka digtoonaada kaadharkiibay caruurtii maxay tahay yararaa intay guryihii ugu tagaan oo gawaadhii ugu tagaan bay yidhaahdaan kaadhadh ma haysaa ka ibsani marka waxaanu leenahay caruurta iyada waxaanu faraynaa maxay haytay maskaxda iyo maanka toonayaan laydinka qaadin waa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga ariel magaalada burco